سيدا الله سعطان هي أذها أمنجا يحير إلى لنتا وحي معلمها ودين باريس دنبيو موادينين سوماليات ولغو تونسان يهي إن أي مليغيين فرال دنبيو ديو أما قيانا قران قل تاس وقلق اللغو قلنا أيو لغو نبربرنا أي نظام كدول سوماليا وحاربا إن موادين وشاء أديغو تنو ششاي وكسو هرجي ذا جريتان كدول نمدا سوماليا هي أذها أمنجا يغو أقودنا أيو واجبات كود الدستوري iyo awaamir ka soo baxday hay'adaha sharciiga ayaa xalay abaarihii 12kii iyo barkii habeenimo guri lagu tuunsanaa in lagu abaabulo faral dambiyeedyo da kor ku xusan ayaa markii ay hay'adaha amniga tageen gurigaas muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamirtii ahayd in la baaro iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciiga guriga waxa ku sugnaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shakhsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay wuxuuna si cad uga horimid fulinta awaamirtii hay'adaha amniga kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen ciidamadii ka socday hay'adaha amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya badama oo muwaadin kan diiday in uu hoggaansamo awaamirtii hay'adaha sharciiga kalena horimid dagaal hubaysan waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay soo qabtaan in shacabka Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan in sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa in mar walba hay'adaha amniga ay u degnoolaadaan ayna sameeyaan ama ay ku dhaqaaqaan awaamirta ay soo gudbiyeen xeridaaliyaha ama shuruucda sidoo kale waxaan rabnaa in halkan ka caddeyno in goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyagoo fasaxaysan aan la samayn karin horena oo u sheegnay marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxa socota baaris si sharciga waafaqsan u socota sidaan laaminay baaristaas waxay ku qasaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor ku soo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta waana in loo hoggaansamaa sareynta sharcigu waa waajib muqaddas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran cid looga haybeysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sareynta sharcigana ma jirto waxaan cadeynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto isla markaasna sida sharcigu uu qabo cid kasta baarista wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda.